madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Sayliic oo safar dibadda ugu maqnaa dalalka Yurub ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne ku xigeenka ayaa madaarka Hargeysa waxa ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland, maayir ku xigeenka caasimadda iyo afayeenka madaxtooyada Soomaaliland, iyagoo ka hadlay soo dhaweynta ay madaxweynaha u sameeyeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, salaadiinta, maayarada, gebi ahaanba marti sharafka faraha badan ee madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhaweeyey madaarka Ciqaal International Airport. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu waxaan ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeen waftigii berigi dhoweyd ku raacay Sacuudiga. Taariikhda iyo guusha aad ka soo haysay waa la ogaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu mahadnaqaynaa oon kugu soo dhaweynay sida qiimaha iyo milgaha iyo sharafta leh ee aad u tagtay Ingiriiska, runahaantii ee Soomaaliland magaceeda aad kor ugu qaaday, iyo European Union-ka halka laga maamulo dowladaha Yurub oo dhan. Mudane madaxweyne, guusha aad qarankan u soo hoysay iyo miisaanka aad ku leeday ummadda Soomaaliland way ogtay. Waxaan u leenay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhow caasimadii Hargeysa. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa sidaa qiimaha leh noo soo dhaweyseen. Runtii wafdi ballaaran weeyaan, waxaanu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka oo sharafna inaga wada mudan, laakiin guul iyo gobonimo ku soo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halkaa inuu ka sii wadno, waynu si wanaagsan baynu laba kacleynayn, si wanaagsan u sii wadno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa ka waramay safarkii uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabihii uu soo qabsoomay. Waxay ahayd maalintii koowaad. Waxaan ka qayb galnay shirweyne ay abaabushay wasaaradda arrimaha dibaddu. Shirkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu mideeyo qurbajoogga Soomaaliland ama aqoonyahanada Soomaaliland ee Yurub ku kala filiqsan, in lagu mideeyo sideenu waxaa laga doodayna sida ula hawlgala shaqayn lahayn xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda, itiraaf raadinteena iyo maaragtay horumarka dalka. Ilaa 7 shir ama 6 shir baanal oo kala gooniya ayaa laga dooday maanta. Waxay shir ama qoris wadaar soconaya hal maalino in 10 subaxnimo ilaa iyo 7 habeenimo socday. Waxaan Ingiriiska ku galay 2 kulan. Kulankii koowaad waxaan la galnay aqalka sare odayaasha ee u yaqaanaan Ingiriisku House of Lordska. Runtii guddiga weliba qaabaysan arrimaha dibadda, halkaasoo si wanaagsan lagu soo dhaweeyay runtii fariintii Soomaaliland aan ka sidnay xukuumadii shacabna aan u dhiibnay qoraala. Waxaan kulankii labaad la yeelanay aqalkii hoose iyagoo saasi leh gruubka fara badan oo saaxiibada Soomaalilanda oo la dhaa all party or parliamentary group la dhaahdo, oo aad inagula shaqeeya qadiyadeenna iyo anigana la kulannay. Fariintaan u gudbinay waxay ahayd inay dowladda Ingiriisku ay qaadato tallaabada ay Soomaaliland sida itiraaf weyn lahayd inaygu ay liirgareeyaan. Waxaan uga sii gudbay markii dambe 2 cisho midooda Yurub oo iyaguna macsuumadan ka helahayd. Runtii iyagana waata aad iyo aad banoo soo dhaweeyeen. Maalin dambe 10 subaxnimo ilaa iyo 4 ayaan maartay ku wareegaynay qaybaha kala duwan ee baarlamaanka ay nagu wareejiyeen.